ma noqon doono qof siyaasiya oo xilka laga qaaday oo Puntland u soo raaca cadowgeeda kana qayb qaata duminteeda waxaan noqon doonaa mas'uul garab taagan dowladdiisa dalkiisa iyo dadkiisaba bacda salaam waxaa sharaf ii ah inaan maanta halkan nooga qabsoomayso xil wareejinta agaasimihii hore iyo agaasim ku-xigeenka hore TV-ga iyo raadiyo dowladda Puntland iyo kusimaha cusub ee hadda TV-ga loo soo magacaabay waxaan rabaa warbixin yar oo kooban in aan ka siiyo wasiirka iyo kusimaha insha Allah billaah kariim waqtiga aan haysto TV-ga iyo raadiyo dowladda Puntland waxaa la aasaasay 1 June 2013 intii ka dambeysay TV-gu wuxuu si toos ah hawada ugu jiray ilaa muddadaas isagoo laga daawanayo qaarada kala duwan ee adduunka TV-ga iyo raadiyo dowladda Puntland xaruntiisa weyn waxay ku taallaa magaalada Garowe sidoo kale TV-gu wuxuu xarun ku leeyahay cariga Ingiriiska London oo xarun muhiim ah ay nagu taalo sidoo kale waxay wakiil wareediyo noo joogaan dhammaan gobolada Puntland iyo gobollo ka baxsan Puntland ee Soomaaliya iyo qaaradaha kala duwan qaybtood wakiil wareediyo noo jooga TV-ga iyo raadiyo dowladda Puntland 24 saacadoodba hawada ayuu ku jiraa Taycom 6 ayaan ka soo galnaa shaqaalaha TV-ga iyo raadiyo dowladda Puntland aad ayay u badan yihiin meelo kala duwan ayayna joogaan laakiinse hadda sida rasmiga waxaa bayrolka ku jira 30 shaqaale ah 9 shaqaale ah oo qaybtooda la ruseeyay qayb ay shaqooyin kale heleen qayb ay maaragtay dalka dibadiisa aadeen ayaa jiray iyagana 9 qof ayaa loo process gareeyay oo processkoodu waa uu socday waxaa jira shaqaale kale oo volunteer ah dhammaan dadka gobolada noo jooga TV-ga iyo raadiyo dowladda Puntland si volunteer ayay u shaqeeyaan kuma jiraan maaragtay bayrolka dowladda sidoo kale shaqaale gaaraya 16 shaqaale ah oo iyagana xarunta jooga oo shaqooyin kala duwan qabta ayaa jira oo iyagana volunteer oo aan ku jirin bayrolka dowladda TV-ga iyo raadiyo dowladda Puntland wuxuu leeyahay hal agaasimo waaxeed iyo 9 madax qaybeed hanti ayuu leeyahay TV-ga iyo raadiyo dowladda Puntland aad u fara badan halkan kuma soo koobi karo wasiirka insha Allah billaah kariim kusimaha agaasimaha guud ee TV-ga warqadiisii waan hayaa hantida dhammaan ay ku kaydsan tahay insha Allah billaah kariim mid kastana waa dul geyn doonaa markii aan ka baxno shirkeenan ama markii kale uu firaaqa u leeyahay ayaanu dul geyn doonaa TV-ga iyo raadiyo dowladda Puntland waxa uu aqoon ku leeyahay bangiga dowladda Salaam Bangi Dahabshiil iyo Amal Bangi waxaan rabaa si gaar ah inaan uga hadlo xarunta TV-ga iyo raadiyo dowladda Puntland ee London oo isagana leh shaqaale gooni ah oo shaqo muhiim ah u qabta oo aad ogsoon tihiin in playout-kii iyo Taycom-kii iyo waxyaabihii qalabkii muhiimka ahaa oo wax hawada lagu gelin jiray halkaas inay inoo yaaliin waxa uu leeyahay nin madaxa oo wakiil uga ah TV-ga iyo raadiyo dowladda Puntland iyo 3 qof oo la shaqeeya iyadana waa maaragtay TV-ga waa meel muhiim u ah oo halbowlo ah oo shaqada aan isleeyahay kala bar shaqada laga qabto xarunta TV-ga iyo raadiyo dowladda Puntland magaalada Garowe kala barka kale waxaa laga qabtaa London marka shaqadaas way iska habaysaa waxaan rabaa inaan ku soo dhawaado waxyaabihii noo qabsoomay aan ka xuso dhowr qodob TV-ga dowladda Puntland saa ogsoon tihiinba waxa uu qabtaa shaqo maalinle ah oo joogto ah hadday ahaan lahayd warar iyo hadday ahaan lahayd barnaamijyo kuwaas waa wax qabad joogto ah oo shaqaalahan quruxda badan ee hor fadhiya ay maalin walba qabtaan balse waxaan rabaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa intii aanan ugu xilka joogay aniga iyo agaasimo ku-xigeenkayga iyo tiimkayga maamulka waxaa noo qabsoomay kow waxaan xarunta ku soo kordhinay intii aanu joognay qalab kala duwan hadday ahaan lahayn kaamirooyin casri oo kuwii hore lagu shaqayn jiray markii aan imaanaynay ka yara casrisan
hadday ahaan lahayd kombiyuutarro iyo hadday ahaan lahayn gaadiidba oo intii aan joogay aan kusoo kordhiyey gaari brobokisa oo hadda noo qaada shaqaalaheena tv-ga yaraada dowladda puntland. waxaan sidoo kale ka shaqaynay goob kasta oo laga shaqaynayo oo dad fara badan isugu yimaadeen waa in la helo habraac lagu dhaqo dadkaas. waxaanu ka shaqaynay muddadaas inaanu samayno habraaci tv-ga yaraadiya dowladda puntland, shaqaalahana aan ku tababarno. sidoo kale habraacaas markii aan sameynaynay waxaa nagala qeyb qaatay wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, khubaro maaragtay iyagana ka socda madaxtooyada dowladda puntland iyo wasaaradda warfaafinta. dhammaan shaqaalaha waa lagu tababaray waana loo qeybiyey, oo iyadana waxaan isleeyahay waa waxqabadyadii ugu weynaa oo noo qabsoomay muddadii aan xilka haynay. sidoo kale waxaan aada wax uga qabanay dhinaca baraha bulshada tv-gu uu leeyahay, haddii ahaan lahayd kuwo cusub inaan usoo kordhino sida raadiyaha oo kale in bage loo sameeyo, bageka tv-ga oo kale in tiktok lagu soo kordhiyo. waxaa sidoo kale guul weyn ahaa sanadkii lasoo dhaafay 2025 aada ogtihiin dowladda puntland in ay dagaal ku qaatay argagixisadii ku dhuumaaleysanaysay calmiskaad. tv-ga yaraada dowladda puntland waxaa tv-gii ugu horeeyey tiam u diyaariya askarta raaca meel kasta oo laga qabsado iyo meel kasta oo maaragtay laga saarano soo tabinayay jabkii loo geystay argagixisadii kusoo duushay dowladda puntland. oo tiam aan u dirnay oo aan ka xusi karo maxamed rasaas oo 9 bilood wax ka badan ku maqnaa hawshaas, oo hawl kasta oo dhacaysay noo soo tabinayay dalka iyo dibadda. shacabka reer puntlandna ay ahayd isha keliya ay ku xiran yihiin puntland tv. iyadana waxaan is leenahay waa waxqabad aada maaragtay tv-gu uu ku guuleystay. sidoo kale aada baan isagana ugu mahad celinayaa ninkii hawshaas noo qabtay maxamed rasaas oo hadda fadhiya. marka waxaa la oran karaa waa mujaahid weyn, waxaana codsanayaa in loo sabciyo. aada iyo aad baa umahadsan tahay. waxaan kaloo waxqabadkeena aan kusoo koobayaa qodobkan oo ah inaanu tv-ga yaraada dowladda puntland muddadii uu dhisnaa aanu ku sameynay dib u casriyeyntii maaragtay ugu horeysay in aanu ku wadnay hadda, oo insha allah biidnillahi kariim asbuucyada soo socda xarigga laga jari doono haddii ilaa hidmo. iyadana waxa weeye waa guul weyn oo noo qabsoontay. aana rajeynayna insha allah biidnillahi kariim in dadka mas-uuliyiinta dambe ay ka faa'iideysan doonaan. dhammaan shaqaalaha tv-ga yaraada dowladda puntland waan u mahad celinayaa. muddadii 4 sano ahayd aan soo wada shaqaynaynay. waxaa si gaara rabaa inaan u xuso maxamed cismaan daarood oo run ahaantii intii aan tv-ga joogay ahaa qofka keliya oo 7 maalmood tv-ga soo xaadira, shaqadiisa iyo shaqo dheeriya weliba qabta. run ahaantii isagana waa hantida ay ku xisaabtamayso puntland tv aan ku wareejin doono agaasimaha. intaas kadib ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinayaa ii fududeeyey shaqadeydii muddadii aan ka shaqaynayay tv-ga yaraadiyaha dowladda puntland. waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda puntland mudane siciid cabdulaahi deni oo booskan ammaanta wareejinayo ii magacaabay 30kii bishii 3aad 2022. isagana aad ayaan ugu mahad celinayaa inuu igu aaminay inaan u shaqeeyo shacabka reer puntland. insha allah biidnillahi kariim ugu dambeyntii ma noqon doono qof siyaasiya oo xilka laga qaaday oo puntland usoo raaca cadowgeeda kana qayb qaata duminteeda. waxaan noqon doonaa mas-uul garab taagan dowladdiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba. puntland ayaa ina deeqda. puntland ayaa waxa weeye aan kusoo gaarnay inaanu maanta sidaas nabdoon xilka isugu wareejino. 4 sano ka horna aniguna saas oo kale la igu wareejiyey. insha allah biidnillahi kariim waxaan noqon doonaa oday siyaasiya oo garab taagan dowladdiisa, shacabkiisa iyo dalkiisa. aad iyo aad baa umahadsantihiin. asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.